كلا ما ترى الذين هيا ورتل الله قوم مارمي صوتو هذا شبل تفريح الله يراه توي ما قم من انتر يا ولنكم تلا تلا أيون اللي مو أصدق تشدين تو أنا جنرال ترينا يو ورنك سمال لما ترينا يه أنا جو نرى ترينا يه نك جوك ورنك سمال بولا ترينا يه ما حد سمال لنا نقول بقيل إذا تلا أرنا لا تلا تلا أبا خن ولا إياه تو كوكمان نوله واسد يا سوا حكوا ترينا يه ركوا وحكاهون ثم بناء كبر غني يا روح يا دنيا انت ايران كجريان حكوا راعي وادني يا بيابنا اياد لسوقي ياب ككور يا لان مغلي جري ورنما يوم ما انت ارنا الله يا بان اركي انو كابا اديك حتى كل يا بان حد شيق ربتا لان يا هاسغادي يا هو ما ياسين ما لو ديغ جري ور ورك نغا دغاي سعير كان لا اادينني ايه انو لوغين يا ما انت قرح كلول ايا نين غاري وتاي غرتي ايه سو رعبوي ايه كنترول باندميت ايه اسكري تاغنا با يري كلا وريك ايه نينكي باورك وتاغا و خو يري ودر حنون سن با هسبتال وداي ما لاب كره دانيو اسكري و خو جوابي وها دونت سيده اما تليفون كاي غاشن قرو اما كلا وريك كديبنا و خو يري نينكي نمبر كاغا شيك و ابو توراي انو ارينتا كا عريسن باندرا ولكي لا حدلي وان كو يري ور معيدنكي ابنغا سوغي او دولتو دلكا او شقيناي باد سيده نين كونتربان سيده لالوش كو دافايسا markaas wuxuu ugu jawaabay kursiga damba fiiri islaanteedu waxa aanu san ba saaran isbitaal aanu wada meel kastana waa leega celi sayela anigu ku qancay waayo warkiisa ayaan gaariga ka dago askariga u tagay wariya adigoo askari qaran ah oo amni u taagan miyaa gaari aadan aqoon wuxuu sidoo oodan baarinta laalush ka qaadato badayna isaabaan soo musuqmaa suqmaa askariga wuxuu ugu jawaabay musuqmaa suqni qabo ku jiraa samaynayo nin qorax taagan ma ilaali karo meel sidii yaalo lan liyaale aan luwaday warka wariye wad waalante askarigaasi ooda dhacmay sidoo kale sareeyaan baa loo kala guray oo kala guray warnimay xaaladda Soomaaliya waxaan ku soo xasuustay sheeko la yaab leh macallim ardaydi wax baray fasalka uu soo galay waxa uu weydiiyay abi jahli yaa dilay ardaygi koowaad wuxuu ku jawaabay macallin anigu ma dilin mid kale wuxuu ku jawaabay anigu shalay ma joogin macallin mid kale wuxuu yiri macallin iska da inaan qof dilay waligaa doora kama dhijin dhaniyo warna dagaysaniyo sadex gelin warke macallinkiyo xanaaqsan ayaa maamulihii iskoolka u tagay wuxuuna ku yiri maamul ardaydan dad wax kale og maahan waxaan weydiiyay abi jahli yaa dilay hal qof oo ka jawaabana waan ka waayay maamulihii oo yaaban ayaa macallinkii gooni ula baxay markaas buu hoos u weydiiyay macallin moobta ardaygi abi jahli dilay inuu fasalka ku jiro hore waxaa loo yiri xaas yaa yaada des yaqan ninki yira ka yeli ma wadaad ilaahay seele marka waxaan u maleynayaa dadkeena ma jeeyey madaxba in aan qabaarmoog wada nahay war aadal jumhuuriyadda Soomaaliland qabaarmoog maaha war heeda war ma haysaan madax iyo majo dadkan la kala reebmay ayaantaana waxa soo batay miinooyin la gelinayo jidadkii suuqyadii iyo meel kasto dadku u maray maanta ugu dambeysay wadada karaa waa la galiyay dad masaakiin oo caasi saar waa ku baabeen shalay dayn ila waa la galiyay waa lagu baabay marka waxaan dhihi lahaa shacab biya madax iyo ciidan iyo sadeena amniga aan soo tagno wariyaha markaas dalkaan oo dad laana in la helo miya la rabaa warnamiyo maysiin warsaday shirki maalin dhawaaytii abniga linka hadalay baarlamaanka timbiriyaal oo heesatay ka baabay oo shirki baarlamaanka abniga looga hadlay sabtidii waa kiifa shilmay Soomaanta ma aheyn in la isugu yimaado warintan la isugu iman Soomaahan in la tajto oo shirar gaar gaar ah la galo oo aan laga gaaro sidii laga yiri lahayd saxaafada maxaa la iska soo doonaya waa lagu dirirmana la heshiin gudoomiye maday mursal koox bagaaran la shiri waana mayray shirkiino qabsamoona la fade fashilki gareed noona galal man fadaw muhaarad yoonay muhaafid talasheena xilbanaadii shabaabka lagu sheegay mala kulmay gudoomiyuhu war shaati gudoomiyuhu isha taagaran isha timid oo la sheegay ma shabaaban tele ka sheegay u dheegdeeda warnimay war ma haysana hadda koor abdigeerin xuseen guuleed asagoo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayuu baarlamaanku u yeeray wuxuuna codsaday maalinta goobada saxaafada banaanka looga saaro kan xildhibaanadu waa ka diideen gudoomiye tawaarna wuxuu yiri min fadlikum nidaam nidaam kadibna laba maalmood bay socotay su'aalo weydiintiisu 130 su'aalood buu saxaafadda horteeda uga jawaabay marka waxaan la yaabanahay Soomaalidu waxay tiraahdaa wax la qariyo qurun baa ku jire baarlamaankan muxuu ku diidan yahay saxaafad war aan helayshin efishaq abdudduwa karoon dadka ma in haystaan isan war baarlamaankan baarlamaankii sagaalad ma mursalna jawaari ma warimaayo baarlamaanka waa lagu horreeyay arintan xafiisada madaxweynaha rasul wasaarahana saxaafada kan hore ayaa laga diiday war madaxweynuhu barigu mucaaradka ahaa saxaafadaadu u jeclaa yaa
hadda ku diray war shirka garow wa ka furmay galmudna ka maqan tahay wa maxay galmudugdan ya matelaya war abdulwali gaas ba matel jiray galmudug mana joogo billaahan billaahan aadiyo ma la marama wallahi ana yeelayna wa billaahan la yeelayna lo mana diri karno mana matira war iyo shirka garow wa sheegaysan jumhuuriyadda Soomaaliya kaba qayb galin war shirki abnigo madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada oo la yiraahdo ru ka furmaya aawe maxaa ku dhacay war amniga muqdisho la soo saw kama horeeyso war heedahay waxaan weydiinaya amniga ki sugay ki lo sugay ki laga sugay sel u kala saaraya war abli hoob la soo la fadaaw dadka waa isla goroday bilaay wadag iyo inay baas wadag iyo inay bulshada san amaan amaana ayaan taana wareeriya abniguna mas'uuliyad uu leeyahay cidii guda weysana ayaday u taalahay anigu waxaan dhihilahay oo abni qof kan ilaalihay edow galay asay u taal war sheekadan aad wada waa sheekadii abuustaale barakadiisi weeyaan war maanta Jubaland waxa la diiday in la soo dhaweeyo inuu sharaxna xilka madaxweynaha Jubaland waraa musharrii rabbi oo kasii horeeyay bal ugu soo dhaweeyay Ismaayil yaa Cabdi Rashid haddii bal ma soo dhaweeynin waxaad sheegaysaa war ayaan dan falfal xun soo baxay saqiirada in la gowracana bilaabtay arya saqiirada qufsaaya awl nafta noo kana hadana ma saqiir gowraca bilaawda war anigu waran ciilkiisa la joogu waayaan maanta maqlay imaaraadku waxay dhahaan muwaadiniinteenu Soomaaliya ma tagi karaan haddana waxay ku sii dareen badoway ka kalumaysa karaan hal sano ka soo urayta markii la qabtay boorsada imaaraad war arurta imaaraadku anaga caanaha loo siiyana loo nooga taga ilmaha baahan iyo maatada aradan isagoon aan qarin aayaha bulshada ninkii aqal la gala waa loogu iman arya macaanad ka helay cadaw badada ka kalumaysa war caana ku arki maysid cadaw dagaalkaan raga wada magadaa dadka soo da la daa adawgeen aqta ka hoosta.